السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا إدلا هانتي بكسر دوادا ورك تي في الصومال نيوز تي في ودين كي معنا حرون تدعو كله مقال هذا مقدشو وركو حاقر دونانيكو إبراهيم عبد الكريم عثمان قدودو قد بدأ خدا من دون تان وحاك من نقن دونا مذهبين عن جمهورية فضل على الصومال يا مدرنا محمد عبد الله فرماجو أيا وأم ببحي دلك بروندي madaxweynaha Soomaaliland ayaa xalka ka jiray qayb cusub oo markaasii lagu soo kordhiyay isbitaalka magaalada Hargeysa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyr ayaa daah furay bilaabashada mashruuc lagu dhiseeyay wadooyinka labada Shabeelle iyo Muqdisho isku xira munaasabad xilka uu kula wareegayay wasiirka beeraha ee heer Shabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa soo gabagabeeyay shir laba maalmood soconayay oo ka soconayay dalka Masar dawada ila qodobadaasi qodobo kale ayaa goor dhow idin ku soo wajahan u diyaar garoobay.